History was sheeko of a blend love jelk in Dola. There was a Hajiri, a blend galgabar in Dola who taso hated I nade herself Mustadeda. Just because of to her she is blend wa in Dole. She hated Waynade, everyone Kofolba except the Lagare or her loving boyfriend Wilke the Sahib Kaha. He is always badana, there for her I She said to Haida that so if Hadi she could only see Hadi Arkil head the wall and Dunka, she would marry her boyfriend Sahib Keda Aya Wilki Sahib Keda Aya Gursan Lehed. One day Halmalin someone of donated a wood a pair of eyes lowered in dog. To her Ayada and then Kidibna she can see what Arkata everything Shay Waliba, including Asu Kujiro, her boyfriend Sahib Keda. Her boyfriend Sahib Keda asked her you with now Hadartan. That so you can see what Arkikarta the wall and Dunka. Will you marry me, Miati Gursan Donta? The girl Gawada was shocked by Argagade when Goti she saw Marke that so her boyfriend Sahib Keda is blended to Sidokal Inu Hindole. And you refused wait to marry him in Asaga Gursado. Her boyfriend Sahib Keda walked away Ukusi Sode in tears aso ilmenayo and later Kidibna wrote to Usokore a letter waragat. To her Ayada saying aso dahayo. Just take care. Kelly igutahadir of my eyes in the higa dia galie. Sabab to Sahib Keda uyirisidan. Indaha qof ugu deeqay waxa ahaa keli Sahib Keda. Ilaan qofta indhoole bay ahayd maalin maalmaha kamida waxay tiri aniga hadii aan dunkan aan arki lahaa iyo adiga i jecel ya waxaan guursan lahaa adiga ayaan ku guursan lahaa ninkan saas markuu dhahay indhaheeda wuxuu ugu deeqay ayada kadibna markii indha ay heshay waxay aragtay Sahib Keda oo indhoole ah then maalintaas way argagaxday then asagana wuxuu yiri marka aniga kuma guursanayo then asagana wuxuu yiri marka asuu ilmeenayo ayuu wadada qaaday ayadana sidaas ayaa ka dhaaftay then sheekadeena xagga ay ka egtahay story of a blended love jecelkiin doola aha assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh asxaabta waa idin salaame hadad ku subtay kanaalkeena subscribe like comment share waa dhankiina hadad daawato kan subscribe ka tu iloobin saaxiib macaan assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh